مدحوينها سومالي لان موسيبيح عبدي او قرشينا اي حكومة دي سووه ان اي ادي قرهو قطو مقالة برعو اي حارون تا قبل قطو قدير اي اسميي كورميره دي او قدن بيي اي مشاريع دا كسعوداه قبل لدى قلبيت كاه قارهان مقالة هرقيسة اي عاصمة دا مدحوينها اي قيبة كميدا شارعية دا مقالة هرقيسة ديه لغيي وحنا او كسو بندقاي تاقير اي لما فلانا tanina waxay rumaynaysaa in ay shacabku aaminsan yihiin hadii aanu xilka hayn marxaladahan adag in aanay Soomaaliland ka dabaalateen warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa taageerayaasha lama filaanka ah iyo qorshaha madaxweyne Biixi ee kormeerka maanta Soomaaliland ayaa marxalada adag oo siyaasadeed iyo colaadeed ku jirtay sanadkii ugu dambeeyay kuwaasi oo maalinimo maalinta ay ka dambeysay ka soo daray madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee talada haya ayaana kamaradda ka caagana 25kii bisha 8aad wixii ka dambeeyay halkaasii oo aan sidii sanadihii hore loo arki jiray ama si uu uga soo muuqan jiray warbaahinta aan uga soo muuqan madaxweyne Biixi ayaa ila wareediyay ka dhow oo warbaahinta xuquuqal ay ka helayso madaxtooyada waxa ay sheegayaan inuu ku mashquulsanaa qorshayaal lagu samato bixinayo wadanka kuwaasi oo laga jawaabayo dhacdooyinka bariga Soomaaliland ka taagnaa sanadkaasi iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyo gudaha ka socda kuwaasi oo cadawga Soomaaliland ay doonayeen inay ku majaxaabiyaan qaranka 2030 jirsadii oo waqtigan haadirka ah ay quus ka taagan yihiin inay soo afmeeraan ama soo afjaraan calanka tawxiid kale madaxweyne Biixi ayaa sameeyay sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen kormeeradii ugu dambeeyay ee uu ugu guurayo magaalada Burco halkaasii oo sanadka cusub ay u qorsheysan tahay dawladdiisu inay xarun ka dhigato maadaama gobolada Bari ay culad ku jiraan taasina loo baahan yahay in laga samato bixiyo madaxweynaha ayaa waxa uu kormeeray mashruuc ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo uu horseed u yahay Maxamed Cali Daaro iyadoo oo wakaaladaasi koobac muddooyinkii ugu dambeeyay sameeyay sidoo kale ka haqabtirtay magaalada Hargeysa ee caasimada ah dhinaca biyaha maareeyay Maxamed Cali Daaro oo talaabooyin lama filaan ah oo isdaba jooga ku talaabsanayay tan iyo intii uu xilka qabtay ayaa waxa uu suurto geliyay magaalo caasimad ah oo biyo leh taasi oo aan markii hore jirin mashruucii fashil mi jirtay ayaana waxa uu bedelay kuwa foosa ama si lagu guuleysto oo horumar laga gaaro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo mashruuc kala duwan oo uu kaasi qayb ka yahay soo kormeeray maanta ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah sharciyada magaalada Hargeysa isaga oo dhex lugaynaya shacabiga tira badani ay halkaasi ugu yimaadeen kuwaasi oo la dhacsanaa qaabka uu wadanka u samato bixinayo iyo qorshayaashiisa waqtigan haadirka uu daah dabadiisa ka wado ee ka caagan kamaradda madaxweynaha Soomaaliland oo mar horeba qorsheeyay in magaalada Hargeysa laga agbedesho isaga iyo xukuumadiisu maadaama gobolada Bari ay waqtigan baahi u qabaan horumar iyo sida oo kale in laga damiyo colaadaha huwanta magaalada Laascaanood ay ka shidayaan gobolada isku xiga ee bariga ku yaalla oo sida kaliya lagu damin karaana ay tahay in la soo afjaro oo ciidanka qalabka sida ay soo hodimihii ay lumiyeen dib gacantooda ugu soo noqoto ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan dhowaan inuu amba bixi doono gobolada bariga isaga iyo xukuumadiisa oo wada socda aaga ugu horeeyana ay ka dhigan doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo u noqon doonta guud ahaanba Soomaaliland caasimad inta ay shaqadani socoto kormeerka madaxweynaha iyo taageerayaasha la dhacsan qaabka uu wadanka u samato bixiyay sida oo kalena aaminsan haddii aanu talada hayn duufaanada siyaasadeed ee Soomaaliland lagu afoofay 5 sanadood ee ugu dambeeyay in aanay ka samato baxdeen ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday madaxweynaha oo ku dhex jira shacabiyadaasi isaga jecel ee sida gaarka ah u taageerta iyadoo oo mujaahidnimadiisa iyo ay ku doorbidayaan qaabiyadda uu waqtigan xaadirka ah wadanka u hoggaaminayo inkasta oo dhaliilo badan oo dul hoganaya ay jiraan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaamiyo kuwaasi oo inta badan xisbiyada mucaaradka ah iyo dadka siyaasadeeda aan la dhacsanayn ay u soo jeediyaan hase yeeshee madaxweynaha oo huwan haybaddii qaranka ayaa ah mid markastaba mudan in la dhiirigeliyo qorshayaashiisana lagu taageero tanina waxa ay ka mid tahay sunnaha dawladnimo iyo kala dambeynta waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ka hana qaaday.